الرحمن الرحيم همبليو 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 أيان لي هاي بلشة الصومالية ده قبل كبنادر شلي أو تاريخ هذا سيدي لباتن كبش جانوري سنة كلابد كون يكوي لباتن أيوم مدحوينة محمد عبد الله فرماج الصحيح هاي حير مدحوينة وشرعيينة يا سدحي طبعا كحمنات أغلق السرع قبل كبنادر وأميل مريا برلمان كطبانات تربية لباتن كبش جون سنة كي لبضقون إيا لباتن هل قن دير كدب أي قوشة ستمت مدد دير أي يوها القميين وعبشدو دموجينيين شعب ككنا القبل كبنادر أما بولش الدجان كفن الجبل كبنادر يجودهان ومدة صومالي العاصمة ده موضوع شكون الله سيد اللقوة دور غوا عن شورت أقوب بدن يا قرن كصومالي يدو حال جور ريا مقال ده موضوع شو ويلش يا قبلها أو بدن ليك أضادن يا قرن كصومالية نو حي كي ما دن أنت بدن قبل كبنادر سيدا سيد هاي حقوق دو دو بدن أي لدوسين أي أو قيلين أي أو عبان أي أو ما دحنا قم يدي دا يا علماء الدين كا أقوم يهنا دا قبلها كان عصت دا يدل يرضو بأن أكل هرين صومالية إنه مثلا دي أشي قبل كبنادر شعب الخنوق. أرين تاسي وحي نغطي أرين تاريخي أه وحصوب أي نغطي شلي مركو قلنك كدوي مدحوين فرماج وان اوه هم بليين يا شخصي أهان اني اوه آمن سن انت وحقالتي صوب مالي جرتنا اني اوه هم بليين يا ما دام او قبريري أما كل يرتدي إنه مال مري حق عسك مغنا برش الدجان كقبل كبنادر يوم مدة صومالية كود همبا وأعرفين أي أبرير وعين أما أي حكر دين مدى حوين يا شيكو هري أسك وحصلت قال إنه يدت قاروف السريان كم بينك وقال يا دور شوف ربع madaxweyne dal laga doortay muddo leeyahay muddadiisu day dhamaatay markala aan la doorin waa baxaya laakiin dadka iyo xuquuqda aasaasiga ah ee umadu way harayaan waxa uu hambalyeenayna isaga iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo meel mariyay qaraarkaas waxaan la soconaa kulligeenba إن برنامج هاس أما مشروع هاس أو لهاي ضد بدن وجلافين أي وسياسيين أو بدن هيرر كلا دوانا وح عجيبة سياسي روا أما هو هالجمع يا إنه وضل كما ضحك النقطة أو الدور تو الشعب بيجيس حقوق ديس إنكري أما دفري أما هدي أسوق أو كقول درجته إن مسؤول كلا أما ما ضحك لا أي سماي سنة aqabado arkay ee jilaaf u dhigay shacabka muqdisho shacabka gobolka banaadir maanta ayay muujiyeen shucuurtooda iyadoo uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada farxadda iyo rareynta ka muuqatana waa tan adduunka laga daawado iyo Soomaaliya dacaleeda kala duwan xal ayaa madax dhaqameedada qayb ka mid ah bilaabeen inay farxad cabiraan inay muujiyaan taageerada ay barnaamijkaas taageersan yihiin iyo xaq u soo hoyday gobolka Banaadir bulshadiisa waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee heerarka kala duwan heer qaran iyo heer dowlad goboleedba iyo heer gobol iyo heer degmo inay arrintaa dhiirigeliyaan inay taageeraan inay hambalyeeyaan إدي سيدا ويالي ويسا شعب كالبنادر إيه قودهان ومدى صوماليه ده ملايين تا
ee ku nool magaalada muqdisho waxay u arki doontaa cadow hortaagan danahooda. Mathalaad ma lihid, gobollada asaaga ana mathalaad bay leeyihiin, xuquuq siyaasadeeday leeyihiin. Cidda ku fikirtayu waxay ugu muuqataa in wadaninimadu ku yarta. Sidaas darteed, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ama Muqdisho jooga ama ku nool, waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan go'aankan taariikhiga ah. Waxaan ugu baaqayaa inay taageero uga raadiyaan cid kasta ee laga shakisan yahay inay arrintaas ka biyadiisan tahay. Wax gar ah, wax xaq ah qof sheegi kara ma jiro oo ka hor istaago. Bulsho deegaanka Banaadir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, waxaan ugu hambalyeynayaa dulqaadka ay u yeesheen iyo sabarka ay muujiyeen iyadoo xuquuqdoodii lagu tumanayo inay xambaarsanaayeen qaranimada, Soomaalinimada iyo ehelnimada. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee tartanka ugu jirta madaxtinimaday. Haddaad shalay ka leexateen waddadii laydinka rabay ee xaqa bulshada gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliyeed, maanta waxaa idiin furay weli fursad. Tababadu waa furan tahay, taageeraan idin leeyahay. Mas-uulkii rajo ka qaba inuu dalkan hoggaankiisa u tartamo wax ka qabto, xil kasta ha ka qabto, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha rabo, ra-iisul wasaare ha rabo, ama madaxweyne ha rabo iyo golayaasha sharci dejinta inay hoggaamiyaan, cidda rajadaasu ku jirto Soomaaliya waxaan leeyahay uu istaaga dhammaystirka ka qaybgala. Ciddii horay u fahmi weysay ama cidday hagar ka aheeday ama cidday dulmi ka aheeday, maanta waxaa u furan fursadan timid ee dahabiga ah ee u soo hoyatay gobolka Banaadir bulshadiisa iyo ummadda Soomaalida caasimadda u tahay magaalada Muqdishoba inay taageeraan wax ahayn waxaan ahayn uma furta. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweyneynaa, aad iyo aad ayaan u weyneynaynaa shacabka Soomaalida dowlad goboleeda jooga ama gobollada joogana xaq u soo daahiray Soomaalidii gobolka Banaadir joogtay, Soomaalidii caasimadda Muqdisho joogtay inuu yahay ha u arkaano. Iyagana waxaan arki doonaa siday u qiimeeyaan go'aankan, siday u soo dhoweeyaan, siday u taageeraan. Kacali Maxamed Geed ahaana shaki igama jiro qof wax gartee Soomaaliyeed arrintan inaanu ku farxaynin. Sidaas daraaddeed waxaan cid kasta ugu baaqayaa in Soomaalinimada lagu ilaaliyo, in xaqa maqnaaya usoo daahiray gobolkan iyo bulshadiisa la taageero. Mar kalen ku celinayaa shalay intay ka khaldantay, weli jidku waa u furan yahay shacabka Soomaaliyeedna indhahu ku hayaa, gaar ahaan gobolka Banaadir. Cid alla ciddii u maciintay iyo ciddii jallaaftay ee xuquuqdooda aasaasiga leexisay ama inkastay. Intaas waxaan uga jeedaa in Soomaalinimada la ilaaliyo, in lagu midoobo ummaddan xaqeeda heshay farxadeeda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u baaqo xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Rooble inay dedejiso habraaca lagu xaqiijinayo in baarlamaanka 11-aad ee la sugaya hadda ay ka mid noqdaan senatarada matali doona gobolka Banaadir iyo bulshadiisa. Aad baad u mahadsantahay kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.